siyaasad baan laga filay baashi miyaad ku guuldaraysatay oo waxaad ka dhigtay in aad muran dambe horle aad bilowdo oo doorashadii ka baqato waxaanu leenahay madaxweyne buri tage ceeb laguma sabootiyo kadib markii maalinimadii shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliland uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu aqoonsan yahay inay furan yihiin warrada siyaasaddu isla markaana ay soo dhaweynayaan ciddii diyaar u ah inay furtaan urur siyaasadeed cusub arrintani waa muran xoog leh ka dhex abuurtay xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad haddaba dadweynaha ku nool magaalada Burco oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay furista warrada siyaasadda ee ku dhawaaqday xukuumaddu waxaan u sheegayaa madaxweynaha lama joogo maanta xilliga aynu murmi lahayn waxaa la joogaa xilliga aynu doorasho geli lahayn golaha guurtida iyo sida doorashadaado kale waqti aynu xisbiga ku meeraysanaa ma jirtee madaxweyne doorasho u diyaargarow adiga iyo golaha guurtida ee fadhiyey dhowr iyo soddonka sannadooda dhowdhow goortida fadhiday ayaa ahayd maanta inaad doorasho u qabato ma ahayn maanta xisbiyada inaad ku meeraysato idinka iyo guurtida u diyaargarooba doorashada xor iyo xalaal idinku diyaar garooba xisbiyadani waa xisbiyadii ugu dambeeyeed ee soo baxay waxay joogeen gabigoodaba 9 sanoad laakiin guurtii 3 sanoad joogtay waxaad uga warwareegayso la garan mahay madaxweyne anagu haddaan shacabka ka bucanahay war ka soo horjeednaa mana rabno ilaa fuu dadku abaare ku jiraan warbariiskan ha laga hadlayo sicirkan iyo shaahan nagu kacay ha laga hadlo yaan laga hadlin waxaan kale xisbiyadani waxaan imi kuma baahnin baanu bulshada saasay u sheegaynaa wax alaaliyo wixii wax garanaya wax kala garanaya waxba furi mayne waxba yuu furi madaxweynuhuna waxa uu leela war waxaad ka hadashaa maciishadan cirka nagu tagtay dadkayga xoogsatada ayaa dadkaygi dayarta ahaa saaka madaxweynaha waxaan leeyahay xisbigii wadan isagu waa kii kala saaray guddoomiyii iyo musharixii ee siyaasaddiisii soo dhigay adigana siyaasaddaadima waxay noqotay siyaasad baan laga filay baashi miyaad ku guuldaraysatay oo waxaad ka dhigtay in aad muran dambe horle aad bilowdo oo doorashadii ka baqato waxaanu leenahay madaxweyne cimri tage ceeb laguma sabootiyo dadkii way kaa jeesteen laguma rabo waa lagu nacay marka waxa weeyaan doorasho inaad qabataaba lagaa sugayey oo aad odayaashii hore kuraasta ka dayay aad ku biirto laakiin lagaama sugaynin in aad muran dambe muranku wuuna soo daashaday inaad muran dambe noo bilowdo oo xisbiyaan waqtigoodii aanu dhammaanin aad tidhaahdo waqtigoodii baa dhammaaday haddii maanta lahe waqtigaagii baa dhammaaday waa khalad sidaasi la mid ah haddii lahe xisbiyadii waqtigoodii waa dhammaadayna waa khalad anigu waxaan u arkaa inuu yahay arrin saxa in uu sharciyan iyo anigu mabaadiyo waxa laga qabo ma waxba sharciga anigu aqoono ma lihi laakiin raayiya waxaan qabaa inuu arrinkaasi sax yahay qodobka koowaad xisbiyadii Soomaaliland waxay noqdeen saddex xisbi oo keliya oo isku midaba saddexdaa xisbiya isku midabka inay kala midab duwanaadaan xisbiya kala soo baxaan oo la taraxo beelaha darafyada meesha soo galaan anugu waan taageersana marka arrinkan waan ka soo horjeednaa haddaan nahay dadweynaha shacbiga gobollada bari waa ay saddex xisbi inoo jira doorashada xilligeeda lagu qabtaan leenahay marka xisbiyadu la tartamo kabacdi baa la furi doonaa arrinkaas waa arrin siyaasadeed oo si kale loo wado hadalka shacabku u baahan yahay inuu rolo furo oo waa loo baahan yahay laakiin imika waxaan qabaa anigu raagaya inaan waqtigeedii ahayn waayo waddanku doorashooyin buu diyaar u yahay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya doorashadii golaha guurtida waxa weeye waddanku imika xaalad kale iyo buuq kale inagu furo looma baahna waa loo baahan yahay laakiin xilligeedii maaha waxaa la mudane madaxweyne waddanku si xaalad wuxuu ku jiraa xaalad buu ku jiraa wasfo buu ku jiraa sicir barar buu ku jiraa dhaqaale la'aan buu ku jiraa marka doorashooyin waa loo diyaar garoobayaa waddanku in la jeeyo u baahan yahay dhalinyarada waddanka iyo qaranku ma baan hadda buuq iyo qaliyo rabsho ku furo waxaan leeyahay xilligeedii maaha looma baahna imika ururada siyaasadda furisteeda waxaan arkaa ururada la furayo inay yihiin waxba tarayn sababtoo ah waxa weeyaan dadku qaylo bay soo korinayaan adduunku waxaa laga fikiraa waxaan wixii horba bedelayaa wax wacan ma yahay mise waxba tari maayo waxa weeye qof baa ugu qallibaya waxba tari maayo waxaan markaa waxaan arkaa calaa kulli xaal inay waxba bedelmay dalka waxaa haystay sixir barar waxaa haystay abaaro waxaa haystay doorashooyin muddo dhaaf ah oo qaarkood ay fadhiyeen muddo 30 sano ka badan oo aanu islahayn un rajo ka sugaynay madaxweynihii qabtay labada doorasho ee sasaaran iminkana wuxuu qaban doonaa doorashadii golaha guurtida ama doorashadan sanadku ka harsan yahay ee madaxtooyada ayuu qaban doonaa waxaa la yaab iyo fajaciso ummadda ku noqotay oo aanu u qaadan weynay xalay dhawaaqii ka soo yiray wasiirka
waxaan aragnaa sharci jabin hadaan nahay bulshada gobolka Togdheer waanu la yaabnay dhigba jaamayna leegatay waxaan leenahay madaxweyne bulshadii ku soo dooratay waxay la yaabantay sixir barar dadka danyarta ay ma awoodaan maciishadoodii noloshii aasaasiga ahayd waxaanu ka codsanaynaa marka hore inaan sixir bararka wax ka qabato in urur aan waqtigoodii dhicin in maanta la soo hormariyo iyadoo ay laba doorasho sugayaan tii guurtida iyo tii madaxtooyada oo labadaba madaxweynuhu ku daray iyo miisaaniyadda sanadkii hore sababtu maanta haddana ma taqaanee jiha kale oo aan lagu ballansanayn ay xukuumaddii noola kacday waxaan u aragnaa anagu jahwareer siyaasadeed baan u aragnaa runtii arrinkana waan ka soo horjeednaa golaha baarlamaanka ama wakiiladana waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ugu baaqaynaa inay waajibkooda gutaan aragtida furista ururada waxaan leeyahay ka dambayso doorashada madaxtooyada waa inay ka dambaysaa baan leeyahay aragtidayda anigu raayiyan waxaynu ka soo baxnay doorasho isa saar ah maantana waa laysa saari karaa guurtida iyo madaxtooyada raayiyan waa laysa saari karaa laakiin ma ogolin muddo dhaaf wax muddo dhaaf la yidhaahdo oo lagu marmarsoodo abaaro ma ogolin ama sixir barar lagu marmarsoodo mudane xirsi xaaj cali xasanna aada iyo aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay gobolka reer Togdheer waa axmed maxamuud ibraahim boqore wararka telefishinka c b a burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.